Yara, oh yeah. Da da gabay kol ku wiil kasti baahda kan dantay ila kara dantaran ka helay dibiisiye hadii gabay gu dhilki u laha lo naqnaqay manta uduuga ay mili murtida laga dirqaynayo kama dhowr sanaye hadan dhilaha u cugiye ballegaysta hooyaan se dhaba uga hadlaya hoyoyidhiruba halaato hoo laga ag dheeraane dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalaalaaye dhaqaalaha ta korise dhexda u xidhaataba tahaye dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyada u tumaaye warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye mahad dhinac dhigayeysiin dhaliil qabata loo waaye mahad dhinac dhigaysiin daliil qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo hoyooyi dhabtii waxaad dhashaa geesi dhiidhiyaye habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne aadmiga dhammaantii kolka aan dhinac kasta u firsho qofay hooye dhalin maba jiro naasa loo dhigine qofa hooye uunbaa dhashay u dhaliyay naasaaye dahyar hooyaday maalintii eebba iga dheegay dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaarin dharaaray dharbaaxada wallaca dhinac u jiifayso dharaarayna dhuuniga cunin u dhabar ku leecayo dhibtahaysa lama wada ogee way dhidhirantaaye sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuux gooraayo dhamacaha jirkeediya u dheer dhuux guduudaduwe kolka ay dhowaatay haddeed daamin kari weydo ay carooshu dheeraataa ay socodka dhowrayso dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye way dhareegtay uunbuulaha niman u dhilayna oo way dhareegtay uunbuulaha niman u dhilayna dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisaa reerka dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay dumar dhowroho waxa u yimid aman ka dheerayno allow u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno dayal ma ahan fooshu oo ka kulul dhamac kulaylkeede dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinaayey in soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye dhulun soo dhacaygii kolkan horay u soo dhaafay dharmasidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye anigoo hab dheer lay haween dharigu duubeene dhaqsay ii qabteen oo miyil bay dhigeen meelo wiil baa dhashaa laga lahaa hooyaday dhirane wiil baa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane waxaasoo shihiid daba gasho dhiigu salaqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay naba nala qooyey dhibiibiga meegti iyo dhibtii gaadhay hooyaduwe nunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleedaayo gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhab siisaayo rabbigii ka dhaliyey kolka mahad u dhiibtaayo u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo dhay xaaliyay leedahoo dab uga nuugtiine maxaad dhinac dhigaysiin dhaleel qabata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhib iyo naanowo dhafoorrada gotoo darayay adheegga kaga taallo inkastoo dhaqaale uu hurto dheef kasta uu keentid dhafaga iyo uskagu kama go'ee uu ku dhigan yahe ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalaashaayo dhukashadii hooyaya ka maqan dhaban salaaxiiye qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaya dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeya
أباها دوم الدستور دبب كلو جيرو لما دبا أوليغان هوي ويدا حالة دون كاية أيلا دو فايسي يدوك سي اللغا أقديرانو غير كيدو كمان دهلي ويدا عميسايو ودارا يدبا ودا شايدارا يدور تاية لما انتهت بهو يلا دليل غبا تلو ويو دكا يجوك تولي غيبا وودي رنان جيري إنكا صون النوبلا هايون غبا يدا لايا دكا هو يدي وحانو وهاي ولي دلانتيا إفقوا اللحظين وآخرا الله دوتي أيها كلكم مرقوا صدا دعين روح الله ودافشو يدمتي هو يدن بيقا ونانانيو دين عادي قيحي قيسي كيما دحن تضيري دو دادان هنو وعانا هاندو هم وليقيو غير كيما دين عجوك سلوان كدعانانو دور صراحة سوستا دن بايقا دمانيني كل كلمة هو يدعو عنك دبلا ياه دبلا خير كلام مرة دبيرين نبات كسي دوفو دبيكم مدوه بين دم أكدوري كده موقع غير كجنة لحلا قصيان